بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وإبراهيم البلوي كسودو عشر كي كواد برشدة مايكروسوفت وارد دوكومنتي عشر كان كواد وحنكو برنينا شنطان قضب اهرت هذا كموغو وكالا create new file صدلو أورايو file open file صدلو فرايو file save file صدلو save غرينايو file close file صدلو حرايو file navigation in files. waxaan ku bilaabaynaa marka create new file sida loo abuurayo file cusub. markaad abuureyso wadooyin far badan ayaa la marayaa. marka ugu horeysa waa inaad tagtaa qaybtan la yiraahdo start menu. start menu markaad tagto qaybtan ayaa waxaa ka raadinaysaa microsoft word ama search bar-ka ayaa waxaa ku qoreysaa m. kadibna waxaa ku soo baxayo microsoft word 2010 open a leedahay ama start menu waa ku dhufanayaa. kadibna xarfahan mid ka mid ah ayaan ku dhufanayaa oo a b c da horda ka muuqdo mid ka mid ah ku dhufo. kadibna xarafka m ku dhufo. kadibna halkan ka raadi microsoft hoos u soco halkan ku dhufo marka microsoft word 2010. waa kan hadda waxaa noo furmay document 1 mid cusub ayaa noo furmay ama waxaan tegaynaa meesha qoran tahay file. kadibna waxaan leenahay new kadibna blanka leenahay. kuwan kale waa tembeledyo oo lasoo diyaariyay wax ka bedelaysid waay laakiin hadda waxaan rabnaa meel banaan create aa leenahay. kadib waxaa noo samaysmay documentiga labaad. haddii aan iska xirno waddo kala jirto oo ah inaad isla qabto shortcut-ka ah control n. haddii aan control n isla qabto ee keyboard-ka waxaa ii samaysmay document 3 ama sida dadku badanaa adeegsadaan waxaa waaye inay tagaan meel ka mid ah desktop-ka kadibna ay dhahaan right click kadibna ay doortaan new kadibna ay doortaan microsoft word document halkaana magac ku qoran tijaabo kadibna enter ay dhahaan. waa kan haddii aan soo furo magaca wato waxaa waaye tijaabo. waa kan kadibna waa iska xiraynaa. marka waxaan ku xajinaynaa qodobka labaad oo ah open file sida loo furaayo faylasha. ma aadka fayla ku dhufinaynaa kadibna open ayaa leenahay kadibna meesha kugu jiro faylkaaga ayaad soo dooranaysaa. in hadda desktop-ka ku dhufinayaa hoos u soconayaa kadibna waa kan kan ayaa rabaa inaan furo kadibna open ayaa leeyahay. waa kan hadda waxaa furnay file ama waxaan ku furi karaa shortcut-ka ah control o inaad isla qabto control o kadibna aan soo doorato open aan dhaho. intaas waa isku mid. qodobka saddexaad aan u gudbo save file sida loo save garaynayo faylasha. halkaana tagayaa file kadibna labadan save ayaa jirto save iyo save as. save-tan waa ii save garay barnaamijkan yaa iga bixin oo kale. save haddii aan dhaho barnaamijka wixii aan gadaal ugu soo daray waa ii save garaynayaa ama haddii aan file tago kadibna aan doorto save as kadibna magac ayaa un bixinayaa. tusaale ahaan tijaabo una ay u jirtaa 2 aan ka dheho. markaa tijaabo aan qoro halkan waa kasoo bedeli karaa. marka haddii aan halkan ku dhufto waa documenti waa ku dayi karaa sii soo ku save garay karaa haddii aan documenti aan u baahnaa. haddii aan pdf aan ka dhigayn pdf ayaan halkan ka dooranayaa. waa kaas pdf ku dhufanayaa kadibna saf ayaa leeyahay. haddii aan kusoo tuso waa kan faylkii hadeer aanan samaynaynay oo pdf ah. waa kan waa pdf waxna kuma dari kartid waxna kama jari kartid. waxaan gudbaynaa qodobka faraad oo ah close file sida loo xiraayo faylasha. adigoo meeshaan ku dhex jirto ayaa waxaa lagu dhahay xirir barnaamijkan. waxaad tagi kartaa inaad tagto meeshaan file kadibna aad doorato close inaad doorato. haddii aan close doorto waa kana maxaa leeyahay ma rabtaa inaad save garaysato. save haddii aan dhaho barnaamijkan wixii aan gadaal ugu soo daray waa save garaynayaa. haddii aan don't save aan dhahana ma ii save garaynaa wixii aan gadaal ugu soo daray. labadaba ma rabo haddeer waa iska xirayaa. halkan waa ka xiri karaa oo ah close calaamada kastalka ah. haddii aan ku dhufto waa kan isla su-aashii ayaa i weydiinayaa. haddii aan save dhaho waa kan waa xirmayaa barnaamijka.
ama waxaad isticmaali kartaa shortcut-ka ah Alt iyo F4. Haddii Alt iyo F4 isla qabato, barnaamijka waa xirmayaa. Waxaan u gudbaynaa qodobka shanaad oo ah Navigation in File. Navigation waxa waa qaybaha uu leeyahay Microsoft Word Document. Qaybtan kore waxaa loo yaqaanaa Quick Access Toolbar. Waxa uu caan ku yahay Microsoft 2020, 16 iyo noocyada kale ee ka dambeeyo. Laakiin noocyadii hore ma lahan. Waxaa loo yaqaanaa Quick Access Toolbar. Waxa ku xigo Tabs-kan. Waxaa loo yaqaanaa Tabs, File Tab, Home Tab, Insert Tab, Page Layout Tab. Mid walba tab lay raacsiinay, magaciisa tab raacsiinaysaa. Tab kasta marka waxa uu leeyahay Ribbon. Qaybtan oo dhan waxaa loo yaqaanaa Ribbon. Insert hadaan ku dhufto, qaybtan oo dhan waxaa loo yaqaanaa Ribbon. Marka tab kasta waxa uu leeyahay Ribbon. Haddii tab kasta marka korkiisa double click aad ku siiso, waxa xirmaayo Ribbon-ka. Fiiri. Home tabka markaan double click ku siiyay, waxa xirmay Ribbon. Haddii aan halkan ku dhufto, filaartan kor u jeedo, haddii aan ku dhufto, waxa xirmay Ribbon. Haddii aan ku dhufto, waxa soo furmay Ribbon. Qaybtan hoose ee aad ku ogaanayso inta warkan had ii furan, meeqa page ii furan, waa kana page-ki waxa waay 1/1, hal page ayaa ii furan. Warkan meeqa eray isticmaalay 35, luuqadee isticmaalay English. Meeshaas waxa aad ku ogaanayso waxaa loo yaqaanaa status bar ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan hoose waxaa loo yaqaanaa view tab. Qaybtan waa qaybta hadda noo joogto waay. Qaybtan ku xigto waa reading clear waay, inaad wax ku akhriso. Waxba kuma dari kartid, waxna kama jari kartid. Waxaa ku xigo qaybtan oo loo yaqaano web layout. Web layout micnaha waxaa la ekaanaysaa waraaqada sidaa adigoo ku dhex jiro website oo kale ay naqanaysaa. Waa kaas. Qaybtan ku xigto adina waxaa loo yeelayaa dhibac ayaa loo yeelayaa. Marka hadda waxaan geysanaynaa qaybta koowaad oo ah midaan. Qaybtan ku xigto waxaa loo yaqaanaa zoom bar. Waa meesha aad ka soo dhaweyn lahayd waraaqada. Haddii aan balas taabto, waa kan waraaqadu soo dhawaanaysaa. Haddii aan halkan ku dhufto, waa kan waraaqadii aad ay u soo dhawaatay. Haddii aan minus ku dhufto, fiiri, waa yaraanaysaa waraaqada. Waa kaas. Dhexdhexaadkana, baashaan filaarta tilmaamaysa waay. Waxaan filayaa had inaad fahantay sida loo abuurayo file, sida loo furayo file, sida loo safgareynayo file, sida loo xirayo file, iyo navigation in files. Kuwaasi waxaa ahayn base-ka Microsoft Word. Waxaan filayaa had inaad fahantay. Fadlan, labadaaga saabtaada.